waa dufcadii ugu horeysay ee ka tirsan ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya ee ka soo baxa saldhigga militariga ugu weyn dalka Turkiga ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana arrintan qayb ka tahay himilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee ku aadan in dalkan uu helo ciidan difaac ah, bad bari iyo hawo intaba. Sida arkaysaan, ciidamadan waxa ay wataan hub casri ah iyo gaadiid, kuwaas oo ay isticmaalaan ciidanka Turkigu. Waxaana ay muujinaysaa arrintan xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkigu inuu yahay mid aan sahlanayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay u helinayeen safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, wasiirka dowladda Gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka, guddiga difaaca baarlamaanka iyo saraakiil isugu jirta Soomaali iyo Turki ayaa goobtan u yimid si ay goobjoog u ahaadaan xiritaanka tababarka dufcadan. Waxaana ay goobta ku soo bandhigeen ciidankan cusub ee soo dhameysa tababarka gaadda kaciyaar, iyadoo madaxweynaha dalku uu salaan sharaf ka qaatay. taliyaha dufcadan Dhamme Cali Maxamed Xasan iyo qaybsamaha tababarkan dugsiga Zeng Olisabir ayaa labaduba isaga mara kacay in ciidankan ay yihiin kuwa lagu aamini karo waajibka loo igmado. taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa uga mahadceliyay dowladda Turkiga iyo kaalinteeda dubudhiska ciidanka Soomaaliya. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ilaahay inaan u mahadceliyo marka labaad dowladda Turkiga oo walaalahanahay oo iyagu noo muujiyey inay yihiin walaal saaxiib nugu dhow oo ka naxaya dhibaatadana haysata. waxaanan aaminsanahay inaan isku hadlayn karno muxuu ahaa qaabka hadda ay u muuqdaan oo ay noola shaqaynayaan. waan isugu dhownahay. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa abaalka Turkigu u geliyay Soomaaliya ku tilmaamay mid taariikhi ah, waxaana uu ciidamadan dhammaystay tababarka kula dardaarmay inuu shacabka ka sugiyo difaac iyo habdhaqan fiican. waajibaadka aad leedihiin waxa weeye difaaca dalkiina, dadkiina iyo diintiina oo kulligeen wax alla wixii mas-uul ah aan daar u marnay, taasoo ay tahay inaad naftiina iyo dhiiggiina u daadisaan. waajibaadkiinu waxa weeye inaad muujisaan wadaniyad oo aad dalkiina u dhimanaysaan oo aad difaacaysaan badihiisa, xuduudihiisa iyo hawadiisaba. madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya oo ah dal madax bannaan ay xaq u leedahay inay la saaxiibto cidda ay u aragto in ay danteeda ka shaqaynayso. muddo badan baa madax waxna laga gelinayay Soomaali waa la haystaa, Soomaali lama haysto. Soomaali waa dad xora, waa dal xora. Soomaaliya waxay diyaar u tahay waddan walba oo caalamka ah inay la jaanqaado oo ay la saaxiibto oo aan naloo tilmaamin waddankaan la saaxiibi lahayn iyo waddankaan la culoobi lahayn. taasna anaa ugu horeeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeenu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaali ka shaqeynaya. waddan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysano. dhismaha ciidanka Soomaaliya waxa uu bogagga hore uga xardhan yahay qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyaddan, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee dhismaha ciidan hanta Soomaaliya oo nabadda iyo kala dambeynta u saldhiga. Cali Baasha Cabdullaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.